عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول وردي عشرة حنا ما دي حساب طبعا كسول حجرنا اكسيت 5.5 نتشابتر كشان هذا كسول حجرنا سؤال صدحات سؤال صدحات يعني فيرنا سؤال لي واخرنا يا وحلو تمر كور فهم حلو يد وحلو في each of the following لما أنا وحياة من صوص هذا determine قوامي whether بهدي and or not the function is continuous at indicated point وحلو جربه function كان إنه continuous كوي هاي إنه سخو هاي point is كله تسي أوكي سؤال شدة وحنا قبل لاوينا مركا طيب تيجي كور سؤال صدحات وعايز تا function كان في x and function هو b سويت function لوقت عاد يوكل قوامي هاي مروح ولا ميدي x square بلا سيس at x na ay ka yar tahay macnaha ay ka yartahay 3 mar ruux lumiya 2x plus 9 oo x ay ka weyn tahay ama ay la yartahay 3 marka indicated point ka lagu siiyo ala rabaa inaad ogaato inuu continuous ku yahay in kala waa kana waa x equal 3 okay marka sidaan samay jirnay waxaan samaynaynaa right side left side limit ka ayaan qaadanaynaa hadii la isla kaadaan waxaan leenaa waa continuous hadii isla ka waa continuous ma aha okay marka waxa ka jawaabayna aad ka fiiri okay waxaan leenaa marka limit x approaches 3 dana waxaan qaadanaynaa leftiga dana qaadanay left marka qaadanay labadan ka qaadanaysa waa midka x2 way ka yar tahay macnaha ay ka yar tahay 3 waa kana markana aan qaadanaynaa waxaan qaadanaynaa x square wala 6 okay hadda ku bedelno maxaa soo baxay waa 3 square wala 6 oo dhiganta 9 wala 6 oo dhiganta 15 oo kan ka 50 ay ka soo baxday okay dhinaca kalena inta jeebina limit x approaches and 3 from right kana yan qaadan lama daab x ka weyn tahay 3 ama ilaa tahay wa 2x plus 9 aydan waxa leena 2 times 3 plus 6 plus 9 plus 9 afwan plus 9 de okay plus 9 aydan waxa soo baxay 6 plus 9 oo u dhiganta 15 therefore waxa ka waxaan ku ogaaday the function f of x is continuous so continuous wa continuous hago continuous ku yahay continuous wuxuu ku yahay and continuous okay wa continuous ayuu ku noqonaya continuous ayuu ku yahay leedahay and at x equal 3 at x equal 3 continuous ayuu ku noqonaya marka meeshaas sababtoo ah labadii daraf ayaa isla kaaday labadii daraf waxa ka soo baxda marka ayadana labadii daraf ayaa waxa ka soo baxay sidaas ayaa ka soo baxay marka labada waa isla yihiin wa okay marka way kugu ansaxday 15 aku soo baxday marka function kaagu waa continuous ayuu ku noqonayaa okay hal shardi laga yaabaa inaan ka helno waa function ka leftirkiisa inaad macnaha ku tijaabido in oo macnaha f of 3 inaad tijaabido macnaha kana dad ku tijaabido waa lama isku sida soo baxay soo ma inta aadan 3 ku bedelay noqonay 3 square plus 6 sidoo kale 15 aku soo baxay haddii dhanka kalena waa lama asna hadaa tijaabido f of 3 aad tijaabido aadan waxa lama noqonaysa 2 times 3 plus 9 ayadana 15 kii ka soo baxay okay kana waa lagu daraa shardiga saddexaad ay macnaha ay jiraa iska ilaali okay marka saas ay ku noqon function marka waa continuous dhinaca wal markii laga fiiriyo 15 ay ku soo baxday waa function kana waa continuous marka waxaan gudbaa qaybta sayaasha saddexaad qaybta labaad ayaan gudbayna okay waxaan gudbay su'aasha saddexaad qaybteeda labaad ayaan gudbayna function kana ayaa haysata waxa laga rabaa inaad bal cadeeydo inuu x equal to inuu continuous ku yahay in kale ayaa laga rabaa inaad cadeeydo marka limitka ayaan qaadanayaa labada daraf waxaan leenahay limit x approaches to haye and 2 from left and left markaan leenahay waa x markii yartaa 2 waa 2x minus 3 waxay noqon doontaa 2 times 2 minus 3 meesha waxaa kaga soo baxa 4 minus 3 oo dhiganta 1 halka waran ayga soo baxay darafka kale iyadana tijaabi 2 from right qaada iyadana waxay noqonaysaa minus x waxaan qaadanaynaa kan ayaan qaadanaynaa oo ah minus x plus 10 ayaan ku bedelo waxaa soo baxaya waa minus 2 plus 10 ayaan maxaa soo baxa marka kala jarto waxaa kuu soo bixi doona 8 ayaa kuu soo baxay okay marka 8 ayaa kuu soo baxay 8 ayaa kuu soo baxay marka maadaama meelna 1 ay kuu soo baxday meelna 8 ay kuu soo baxday waxaa kuu wax ku dhiman mar hadda labada dhinac way iskhilaafeen isla markii shardigii kale intaada gaarin ba intaanay ku burtay soo ma intaan ayuu kaaga burtay marka waxaan samaynaynaa waxaan leenaa meeshaas function kaasu halkaas ayuu marka waa function g of x y ah kii hore f ahaa isku meeshay laakiin waxa kuma gudbina maadaama la yidhaahdo is khilaafin hadda function continuous ma waxa la f x is not continuous shardi ku wadduu dhaa shardi kale ma ka fiiriyay is not continuous
at x ها equal to continuous كما function كان مركي 2 continuous كما أهان مركي سؤاشة تركاس أيكو بابا عضي وحان قد بينا سؤاشة قيبتي إذا وحان قد بينا صدحات قيبتي صدحات يوم قد بينا أوكي مركا سؤاشة قيبتي سؤاشة دحا قيبتي صدحات يوم قد بينا وحا يستا function كان استقع وعلى غرب أربع إلنا تقيح دي إنك له أما أتكال الشيكتو أما اللي ترمين قريدو إن x equal 1 أو continuous كيو function كان إنك له أوكي مركا حان سمعيني إنه قيبتان أيوحان قلني إنه مركا limit كأيان قادنا هنا أوحان لنا limit x approaches to 1 from left ما دام x إكر طوان قيبتان أيان قادنا هنا أو x square minus 1 x minus 1 أوكي x minus 1 x minus 1 أوكي وانا دا كوبا دل ماشا ماسكا مغطا هوشا هوشا سيري نقايد مركا واحد سمعيني إنه simplify سمعيني تنك لفر واحد ترى هذا limit x approaches 1 from left وحان كلا قادنا x minus 1 أو لغو لفتي x plus 1 أو لو قيبيه x minus 1 أوكي كان يكن كم يقانا مركا حاك وصوار x plus 1 دا وان كوبا دلت ماشا حاك عاصو بحايا 2 بايا كعاصو بحيس أوكي وان دا انت كوبا دلت وا 1 plus 1 وا 2 أوكي درف كلا داقا عطو limit x approaches to 1 from right ماشا محاكو يالا 2 هذا limit of constant هو 2 صوما أصلا limit of constant limit هذي أو constant هي constant هي صور الله بايا اوكي مرك لو يدرف بحك على صوب بحي 2 2 ايا كان صوب بحي لو يدرف بها اوكي لو يدرف بحك على صوب بحدي 2 ا كان صوب بحدي اوكي مرك هلكا سوف نكو اوغاينا فانكشن كان اسغا اه انو يهاي معناها continuous او كو يهاي at x is equal to انو continuous كو يهاي هلكاس اي كاغا عدهاي هلكاس اي كاغا عدهاي اوكي مرك هلكاس اي كاغا عدهاي x is equal and at x is equal 1 انو continuous كو يهاي هلكاس اي كاغا عدهاي اوكي هلكاس اي كاغا عدهاي مرك وحان لان هاي the function وحان لان مرك the function وحان لان function f x اما h of x هو اصلا h of x is continuous at x is equal 1 continuous كو يهاي لان continuous ayu ku yahay yaan leena maadaama labada daraf ay isla kaadeen waa labada daraf ay isla kaadeen okay marka function kaas oo kaas ayuu ku ay isagana kaas ayuu ku dhamaaday garka su'aasha waxaan gudbi doonaa afraad ayaan u gudbi doonaa hadii ilaahay idmo marka intaas ay ku soo gaabeyna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh